wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa maanta qabatay tababar ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xirfadda shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Tababarkan oo aada muhiim ugu ah kobcinta xirfadda shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa maalmahan socon doona, waxaana maalmaha xoogga lagu saari doonaa sidii ay shaqaaluhu uga faa'iidaysan lahaayeen casharada socda. Tababarkan waxaa maanta furay Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada, waxaana uu ku codsaday ka qaybgalayaasha inay si fiican uga faa'iidaystaan casharada muddada socda. Waxaan isugu nimid inaan halkan shir ku wada qaadano. Shirkaas oo macnihiis uu yahay marka la sameynayo xafiisyada dowladda in loogu talagalo ama dadka la baro sidii ay xafiisyada ugu shaqeyn lahaayeen, xafiisyahaasi waxay qaban lahaayeen shaqaalihii looga talagalay dhammaantood in tariirin ay qaataan insha allahu tacaalaa, khaasatan degmada maamulka degmada waxay soo jeedinayaan in oo ama ay qabanayaan in shirarka noocan oo kale la badiyo. Maamulkii degmada ayaa fadhiya shaqaalihii maamulka degmada iyo dowladihii hoose intuba, waxaa la barayaa dadkan sidii xafiisyada dowladda ay ugu shaqeyn lahaa ama xafiisyada degmada sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen oo ayaa loo tiriirin garaynayaa insha allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin soo dhowaada. Shirkan waa shir muhiim ah oo u muhiim ah sida xafiisyada dowladda loogu shaqeeyo in la baro dadka. Waa shir muhiim ah. Xafiisyadu waxay leeyihiin howlo badan ayay qabtaan, waana dhowr nooc. Marka nooc kasta oo xafiisyada dowladda ay yihiin ama xafiisyada degmada, nooc kasta oo ay yihiin iyo siday u kala baxaan iyo sida loogu shaqeeyo in loo tiriirin gareeyo, oo kolley wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada dadka u qaabilsanaa howlahaas tiriirnimada noocaas oo kale inay bixiyaan u qaabilsanaa ayaa fadhiya. UNDP-na way joogtaa oo ka saacideysa oo sabood gareynaysa barnaamijkan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cawl Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.